بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذيل كيمبا ملك السوء الدنيا دعلا ذلك جوكتان ومركلا يو عيرو تيفي يو برنامج كيني عن نغو براتين إلا مغا بحاي أرليا مانتا إنو كفاق إنو للوينها أرليا سياسة دقان كي يدقالها مانتا إنو حينو كهل دونان لور أرموض أو كو قدامن بلشدا سيقارهان قبل كا أوضل يو دقمدا قبيلي قبل كا وغوي قلبين برنامج كا وحا يغو مرتيا بروفيسور عبد السمد ابراهيم النجيه مدحوينها اودل ستيت ايو انجينير عبد النور برقد واسنا كميدا دنيارده هلدوركا كونا دغن وقويغا امريكا سو دوين كدب بروفيسور ادان كودوني ان كوغو سودويو غولها ان بل حالده غول او غوبلكو مانتا مرايو يي ديغانكاسي ارليا دغمده غبيلي يي غوبلكا اودل كوسودو بل وخي نوغ شيك. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك وريا ومهات سنتي ايرو تي في وحوي سلف على مرولبا قديرة وقها عشان نجا يبحي نلمت كان سولو ويسان مركا واندو هاي مركا وصل مركا عن قديرة دان كهضو وحوي يان غير كوت دول كيني وحكو تشيرا مرحلة دان مرحلة دان إنو كتشيرا دي واي هاي وايو تاريخ دا صد دور يصدن سنو دور يلحن سنو مدي إلا بقول بسنو إلا بقول سنو خلطي مجتمع ماشي أدقيني مركا مالين بمالين تكدن بيسا وح إيمانا يا إن يعني تاريخ دي أدخل دي إن أي كاد بطمان وحوي وقت يجي دولة دي سياد برهد علي وحيهي إن لصوحي دو oo sida majirteenku u dhul u leeyahay dawladda yar samaysatay ama reer bayna baad ay samaysteen in goolka la soo xidho la difaaco wala la difaaci karin in kasay Ethiopia soo gashay san tuurtay laakiin haddana wala difaaci karin dhulka uu u leeyahay biyo leeyahay hubki siyaasad barna uu yahay marka hadda hadaba dhibaato كوسو بروفيسور ان بروفيسور كان واحد ملنيا عدكي واكاي رغاي انجينير سو دوو وها كلان سو دوينيا دكتور علي بحر او انو سو بيري اسغنا واخير اي كاد انجينير دكتور حداد المغلس دكتور علي بحر مقالكا لماركو دي بوغو سو نوقو ذاك بحثيت انجينير سو دوو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. دمان ضدك بسم الله الرحمن الرحيم. دمان ضدك داون يا برنامج كان كبحة تي في كان عالمي كاه ايرو تي في وحنكو سلام يا سلامتا اسلامك اه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sidoo kale waxaan ku salaamayaa nin walba mansabkiisa iyo mekaankiisa inta marka laga yimaado hadii aan u noqdo xaaladda guud ee gobolka ama ay ku nool yihiin dadka la yiraahdo gedebursiga wadankii anigu ma joogo walow aanan joogin haddana xoogaal baan u ahay inta dee dad iyo dalba iga jira xiriirku aad iyo aad buu igu badan yahay والله يسوع حريرية عد والبا يعني أخبارات بضبة اللي يسوع غارسيا أو ليك هنا حالة جود قبلكو وقت حاضر كان حاجة ديجانك وما شاء الله إن واحد مدة إن كده بورسي كده كلا يراهضو إن أنا حق سياسة دي أيكو كلا أركتي دوينهين siyaasad daas oo dadka badidiisu qaar badan u jeheeyaan aanan ahayn wax hadda bilaabmay laakiin waligeed ba ahayd in ay sidaa ugu kala aragti duwanaadaan way marka halkan waxaan uga jeedinayaa dadyowga isirka aan lahay ee aan ku abtirsado iyadoonan ceeb ahayn shakhsigu aqoontu doono ha yeesho inuu danta dadkiisa ka hadlo aanay ceeb ahayn sidoo kale aanan bini aadan kale oo dadka deegaanka aanu la degannahay ama oriyo walaalka iyo inaan iyo abtigiinahay aanan cidna
حد جد بينن وحنا آنن كشي جينن حدنا إن عن كهذلو دبعت هذا ضد كي جا هاي ستة ومد عن حق الله يهاي عدنا آنن وجه برين عدنا آنن قدام فريسين أنت آن نولحي ويه واتس وحويان إن أنا جو كم هذليو هذا الله دي القافة أما هذا الله جفا هذا الله علبيسن إن عن ضد كي جا عن تسوء مالها أي كخل دنيهين مالها لقى خل الدنيا هنا عن كغبته. تد كيجي واحد مودة إن أيجو أدي أد لحدو ذا أيسكوها قرداميين عد كلوها قرداميين كرتانا آني تشرين سوب تيسكوها قرداميين نا أي تهاي محان عناويان وح صوب حي بقول يكنت النوع أو أما أضي دقمد له أما لد مقرن يساعدنير أما أروره تد كين وح لقو درسنا محمة لكن مد وليبا او كفكريو علوشي سمحي ديقضا آني هبا يراتي كفكرين دانتا قد بورسي إن هدي او قد بورسي أرن غران أما تشيقود ويسكاقا إمان وايو مستقبل كا دو تمان كسانا اي دنبا اي سوسعوتا وحا صورتا قلا إن قد بورسي لوايو وصورتا قل وحقيق وبيا كمدبعان إن قد بورسي تريتان سودو بربصار وكاقو اي سودو سؤال بسؤال عبد النور. جد بورسي كريتان كيس اللوايو سببته أه جد بورسيه وحقد كشرته أي أد وح كتهي ومركا أد جرنيس وح أكام قن أي أدونيس. هدي أنا تسي جرنين وح أكام قن وح ويان دنين بلا جهابات هاي بلا جي بي إس بات هاي نين مال أصعدنا متهد. سدا وكله وح كافة يتسنية عدو بدن أو نوعية بدن له أو قار أديك أي كام ديهين. دن تو دن ای تایش داده که کوی قلهاين سن هذل که کفرینه گذا بورسید وحیلی کرته اما وحیش مجرتو وحان اسبو اسیلین آن هاین هنیاری آن هاین دقنیمو آن هاین چلع بدن یوم گرنه سهگرش بدن حدی آن تا کوس حو و آن حق ونگ که ایگو گذا بورسید ویلهایی کدی و کوفانا وادت کسومالو و شرفت بدن ل. وددك اوغو اخلاقات بدن له وددك اوغو اقونت بدن له ان سوق ليره هادو كارميل بان مالين تغي او منيابوليس كو يال ان عربك ماشي و خيغور هادو لعكاما قاديو نينغدا بورسيات يعني وحن وحا كو هيلاي شرفتا اني سومااليدا كلا هيلين بان هيلاي بريفليج كاسان هيلاي انو غاريغي 4 ساعادو يالو او نيكي ماشي لا وخبي غا قادي وايو اسوغو يغوري دد فيعان او نسبا او تاريخ دينا ايان هياغو يغو يوري اناد هيدين ادل امباير تاسي وشرف مركان كدرو ونا جوجاس يوحوجاس عن كهذلو حدنا واحد شرته ضد بدن أو ونا جينا وحيلينا يا أو النجا النجو أبتر صدا سببته أو وحيلينا يا نا أيتهاي أديكو محاد عنتايو عرفت هذا محي كنا ولادان لكن سأنا الحين أركتي جود مركان سكوسو ضد دوبو ريرك واحد كم مكان هجان daqan oo xoog leh iyo hoggaan siyaasadeed oo awood leh oo hadalkiisu yahay kama dibcaan waan arkayaa professorka Ahmed Ismaaciil Samatar inuu dhamaan dhulka gedebursiga u maray waana nin adeerkaya oo isku mahadcasanahay waliba aanu isku deegaanahay aadna ii yaqaanaa xiriir badan naga dhaxeeyo adeerka waxaan leeyahay hadda raadkii waad haysa laakiin sida adigu u sheegto qabyadii uu buuli yahay dhanbu qabyo ka yahay waayo waxaad u baahan tahay in update lagu sameeyo irbad lagu muddo aad waaqi aragtid waan ka bax aad baad ma soo tahay een professor geesil magagaxiyo waxa kale oo qadka ku jiro dr cali bahar oo uu soo gali la yahay in insha allah waan soo qaban doonaa professor nigeey ku soco adaa hadalka ku taagnaa waxa weega go'ay markii hore walaad ka raali gelinay wax yar kaamiradaada sare u yara qaad aad baad uga sareysaa meeshaad u fadhidid سامر كاميرا ده تلفون كسره ويرقاد وحيال تلفون كويه كولادو وان بدلي اوكي ما يدوم الله هاني سره وقاد بس اوكي كسوعو مركا كسوعو وحوي يورت هذا الانجينير كا وضي وحا من بان دي شاقه يعني وحان كاهد ليا غيركو وحوي يقوغان مالي وفنتي وحا اقومه انسان اماشا تيراوه هقان لعان وقال لأنتو إيه نيكا نقنكو وضيقا نقنكو وقال من نقنكو يعني نعم بيان اسكو شيئين
وليدنا نقن كهذلا ولا حنا ولا حركنا ولا دليلنا عدك علينا يسمى شرتو مركا حدو وصدح له بقول إسكقعته ونفتي سبب باريو وإسكنه أنت كل بوحي الله درة وخبته لتحس بكم بالبارية سلطان ده نيا عشر مال الحين عدنا سلطان كي يقول ما حري كرا مجدو كوكستا ولا حري كرا ولا لحية لين كرا مركان منكم مركون واحد دفاع أيها يسن محوية ليا وين شغال النور تكلم daqan maxaan ku leh hoggaanka dhaqanka markii hore asalkii hore wuxuu ka yimid oo qashii ingiriisku sameeyay maxaa loo sameeyay hoggaanka angolkii bay ahaayeen dadka lagu soo qabanay sidii uu maray waliyihii cid ilaalin karta oo protect karin kartaana ma jirto marka reerku dhibaatada hadda jirta ee maxaan ku aanay dekad lahayn dekadoodii ma isticmaal kar ee aanay حتى برس هابك مقالد أنا قد بوسي هاي ما سمايسان كنا ويا رجيس على جام مقالو يمكن وديسي ده وش على إلا يقبلي أنا شيءين كنا هو للا يوش على كم هو فوتين كنت حتى بشارة تيجينا يجا وحوي وحاسون إن محاك محادي ما ترى كنا يا وهو قال لا أنت هو قالكم محبوب هاي قد بوسيه وحوي لبيه طبعا هم عفان كوبيه طبعا محاكو لما كاهيل صدوبه محاكونا هذا محل عسى وصدم صدم كاسي مرك أفريش كلا يقوم مشين جيل بيوسي خيبسين بقول إياه كنت جيل بلو قايمي حدد قد برسيك مليان شانشان كون بي نغونيا مشان كون بي اسكي علين كرتدت أولي بس شان تاسي سي خيبسان تا مرك محال لو بحين يعني سيستم با لو بحين لطاقيرو محال لو بحين يعني سيستم قد برسي نمش يغن يا لو بحين وان بانا سيستم محاكونا حق داعد وحما سيستم جبوت داعد سيستم بحلو ما هي سيستم كده بوسينو داعد سيستم كده بوسينو هذلك سيستم أن كده بوسيجا حدي إمك وحي مكان لي ومرها كله وحي نجد البنايا حتى مدي ذكر حتى أمم داسيمر كورا إن صوب دفتة حتى هذه مكرتين إن كرب جوكسنا ما ورد كنا أرب مكرب جوكسنا because really no had shamijto marka maxaa loo baahan yahay reerka wareerku wuxuu baahan yahay urura adag oo run ah oo daacad ah oo sadon kan yare jiliba min kushin min todobada jiliba si qaybsan aanan rumaysnay way way qaybti labaad baan u gudagelinaa barnaamijkeena daawadaasha qadarinta lagu soo dhawaada Aero TV iyo barnaamijkeena aanu magacdarnay arliya maanta aan waxaan ka xumahay in Dr. Cali Bahar oo qad hoos u soo gelin laayay oo qayb ka ah barnaamijka aan engineer aan waxa jira inta badan aan waxa tiraadan hoggaan ma jiro haddana markaynu eegno bulshada inta tirada laayay 30 jiliba de Saladin iyo aqalo iyo hoggaamiyaal iyo siyaasiyiin bilay ay daba socdaan oo markaynu runta ka hadlayno hadii marka siyaasigi iyo odaygi kaalintiisi uu ka soo bixi waayay sida doonta waxa noqotee muxuu noqonayaa halka ma sidaana la soo eegan dadku masaanay u sii burburi aqeelo kale cusub soo socdo salaadin cusub soo socdo dhalinyaro badan oo maanta waxa jiro lagu barbaarinay inay salaadin noqdaan iyagoo arkaya inuu ku ka waweena ay waxba keen waayeen waa maxay halka Faisal waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxay indhuhu arkayaan ayay ilkuhu gooyaan hadalkaas oo ula jeedo salaadin badan oo reerka hor jooga ah ayaa taala sida uu professorku ka dhawaajiyayna waa wax uu sameystay ingiriiski in ay dadka u soo jilaabaan oo soo dinar igar hallo assalamu alaykum hallo alaykum assalam wa rahmatullah deegma anogay shirkane doctor wa hagaag een barnaamijki waad ku jirtaa waxa halkaan ku jira professor Cabdisamad Ibrahim Nigeeye injineer Abdunoor Barqad marka kulay su'aaluhuna waxay ku qotomaan waa xaaladda guud ee gobolka iyo arrintii aynu ka wada hadalnay iyo sida loo maareen karo marka ku jir insha Allah wixii tala iyo arrina waa nagu soo biirin doonta sida ugu jir kusoo injineer waa baahsantay Faisal professor kana waa soo dhaweynaya Cali Bahar assalamu alaykum ballayahay soo dhawow professor san hadalkayga ku sheegay
waxa weeyaan salaadiintaas waa salaadiin baa ku rimisa oo macmala ujeedooyin daahsoona laga leeyahay inay hogaan ama ay hoga tusaaleeyaan dadka gadabuursi iyaga oo ma garanaysa liilalow iyo waxaan jirin ku akhriyaya laakiinse xaqiiqda istiidsiinaya sultaanku marka uu jilibkiisa horkacayo ama reerkiisa waa inuu ahaadaa nin dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay dadka uu matalayo maaha nin dhaqaalihiisa meel kale laga soo siiyo wadamo dibadda ah laga soo siiyo ama xukuumadaha markaa talada haya ay siiyaan si ay iyagu u isticmaalaan danahay rabtaanna ay ugu fushadaan marka taa waxaad moodaa salaadiinteenna in ay yihiin sidaan hadalkay ku sheegay kuwo la samaystay la arsaaqana arsaaqad markaa ka layay qaar baa xag kale ula baxaya wax la siiyo weeyaan ay dad kale wax siiyo oo marka baahidoodu ay aad iyo aad u badan tahay laguna gorgortamo waxaayo waxa haddaad keentaan waxaanaan idin siinaynaa ama mushaharkaan idin kordhinaynaa taasi waa taas marka nin aanad adigu masruufi karaynin oo aanad ma garanaysa waxba siin karan nin ku hadli kara maaha nin ku matali karana maaha marka waxay u taallaa dadka gadabuursiga ah inay iyagu talo midaysan iskaga yimaadaan oy suldaankooga ay baahi tiraan waa qodob meelaha lagu qorto waa qodob baahi tiraan ay guri u iibiyaan ama ay u dhisaan gaari ay siiyaan ay u sameeyaan rag jufada jilibkiisa ah oo ka kooban jufo walba oo odaygaa la taliya ay u sameeyaan iyadoo oo ay jirto ugaaska guud oo ah ugaaska gadabuursi cabdirashiid oon isagana halkan ka salaamayo isagana uu amaamirta uu noqdo guddigii fulinta ee gadabuurso dhan hoos tegayay oo xaggii madaxweynahoo kale ah laakiin salaadiintan ay noqdaan wasiire isaga u shaqaynaya oo kale oo ma garanaysaa dana shisheeyana aan laga lahayn dowlado jaarka ana aan laga soo masruufayn ama xabad macawiisa aan looga keenayn anigoon salaadiinta kusii tarax tegaynin laakiin waa xaqiiq jirta marka aad leedahay dadkaas baa jira oo ina hogaamiya dabcan way jiraan dadka ina hogaamiyana waa noocaas waya waad maadsan tahay waxaan kusoo dhaweynayaa rofesor cali baxar rofesore su-aalaha runtii waa xaaladda guud ee gobolka xagga siyaasadda xagga hogaan la-aanta dhaqanka xaaladaha ka socda geeska afrika iyo isbedelada ee wadamadan yani arrimaha ka socdo bal kusoo dhawo wixii tale iyo arrin aad nagu soo biirinayso adeer asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaamaya ragga ku jira halkan iyo adigaba oo mar walba dadaal ugu jira bal inaad fahamto ummadda tan xaggay wax ka xun yihiin oo say wax isku qabsan laayihiin maxaa ka dhiban oo ay kaga duwan yihiin ummadda kale waxaan u malaynayaa waa arrin u baahan daraasad gaara runtii markaad aragto dhaqdhaqaaqyada dhulka hadda ka jira horn of africa waxa uu nool oo waxay doonaana isku qabaan dadka iyagu samaystay dowlad ay iyagu iska leeyihiin oo ree hebela ninka samaystay unbaa uun runtii irida ka gali karaa amba ka haystilan adeerkiya amba waxa kala boobaan reerkan aynu ka hadlaynan ka dhalanay runtii taa malaha dhinac walba ka eg labada dhinac ka eg soomaalida kale dhexdeeda eeg reer walba meel buu ootay wuxuu doonaa ku qabay maaha dhul la-aani ma hayso bad iyo beriba ummad qaniya weeyin caqli dara iyo cilmi la-aanina ma hayso waxaa hayaa waxa weeyin ummad kolley iska hurda oo waxyaabo badan oo taariikha ay lahayd intay iska aaseen ama ka dhaqaaqeen marka la kala saaro dadku iskuma jiri ee meeshan hadda aynu leenahay aan kaba hadalo bal dhowrka meelooyinka la degnaa hadda ee u badan jibuuti iyo ethoobiya iyo somaliland isku si maaha jibuuti rag baa u dagaalamay taa taariikhda ku hayso
ragba runti u dhintay iyana markuu isticmaalku fahmay waa la khaarijiyay say u dhinteenba Soomaaliland anugu umalayn maayo inay taasi ka dhacday waxay ahaayeen un duul dabadgelyo abaanu nahay unbay weligeed kurtii ku meel marayeen oo dowladaha unbay u shaqayn jireen laakiin waa laga ildheeraa marka horeba oo haddaad dib ugu noqoto taariikhda dib ugu noqoto ummadda Soomaaliland degeen reeraha dhexe ee aynu hadda inta badan reeraha dhexe la yidhaahdaa mar walba waxay u arkayeen tartan labada dhinac waayo labada dhinac markaad eegto sabaroona ingiriis wuxuu yidhi waryaha baddayda ma soo geli kara halkaa wax ku saxaa kumana dheli karti nin dan u socdo markaad ka hortagtana wuu ku fahmayaa inaanu wax kula yeelan karin waa inuu markaa ku khaarijiyay adiga bari haddaad haddana sidoo kale waa dii taariikhda waad la socotaan diyaaradaba loo soo kaxaystay iyo sayid maxamed cabdilla xasan iyo reerahan dhexe mar walba isticmaarka unbay la jireen jibuuti waxay doonto isticmaarku reeraha kale isagaa raadiyey suu burburiyo ummadda samaroonka waxna wax cusub maaha marka marka anigu waxaan u arkaa waxaan hadda taagan ee aad ka hadlayna ee leedahay odayaal iyo salaadiin iyo waa hogaan la-aan wey marka lagaa qabsado marka meel shaadii la qabsado ee lagu qabsadana waxa lagaa ilaalinaya waa ka dhaqdhaqaaqaya oo xarkaya inaan yaroo hadlay baa sheelkii la geynaya gabar yar baa la qaadayaa timaha laga xiirayaa wax ku qaada weeye hadda waxaaba ka danan salaadiintan anuu ma garanaya dasuldaanku ujeedada loo doortay waxba ma qoro waxna ma akhriyo hadduu doono waxna ma saxeexo waani shaqo tegey waxaabase hadda ka daran kuwa dardar cusub keenay oo kuwa horena ka cabanaynay ina rayaali iyo seelici iyo oo dhul bay bixiyeen iyo hadda dardar cusub baaba jirto oo samaroonku un dibi kusoo jeesatay oo caayayaba waad moodalaan weys loo soo dhiibay waxaa ka mid ah professor samater waxaa ka mid ah saaji ninka la yidhaahdo waxa weyn dullayn dadkan in badan ku socotay haddii muddo lagu caayo waxaad u qaadanaysaa inaad bilaa waxba tahay marka idin kuwana hadda canaananaysaan aynu canaanayna salaadiintu ee kuwii dhaamay baanu arkaynaa se u fikirayaan ummaddan marka inay wax ka bedasho aragtideeda guud unbaa badbaadinaysa hunsaan qabo waana ka baxa waayahay aad baa umaadsan tahay professor nageeya ayaan u yeedhayaa run ahaantii gebigiin waxaad ku raacday inuun hogaan jirin hogaankuna wuxuu kasoo dhaxa maxaa bulshada idinkuna bulshadii baad ka mid tihiin maxaa idinka idin diid inaad hogaanka qabataan soo dhawow waxa weeye horta su-aashaasi horta aniga dhinacayga markaad ka eegtid in dhowr iyo labaatan sannadood baan waxaan kusoo dhex jiray anugu waxaan rumaysnaa urur ururkana waxaan rumaysnaa inuu xoog wax ku xoreeyo anigu inuu cid la socdo ma rumaysni soomaalilandna waad ogto ma tegi karo waxa weeye waxaan u jeedaa laakiin dee aakhirka marka aanay ummaddaadu aanay waxaan rumaysnayn keligaa baad noqonaysaa aad iska noqotide oo weliba kuwa kuaag joogaana ay warka gudbiyaan laakiin waxa weeye mid baan anu ogahay waxa weeye qolo kasta hadday majeerteen kuwa is-xoreeyey baan ka hadlaya sida majeerteenka isaaqa maxaa ku dhaa ciisaha isaga faransiiska caawiyey maxaa ku dhaahdaa qolada keliya ee habargidirta yacni markaad sidaa usii socotid soomaalida maymayga oo ay xabashadu caawisay wuxuuba ururay lahaayeen oo majerteenku urur buu lahaa soo dhafa yidhaahdo uu ku dagaalamayay maxaan ku dhahdaa habargidirtu waxay lahayd maxaa u s c nimankan la yidhaahdo saasaa loo soco iyo soma gadabursigu s d a buu sameeyey maalintaa s d a da
أولها أنو هوب ما هي سنة هنا يرادان بنا هوب بنا سنة ما أنت هديك هوشوا البلاد لهاي ما أنت قبل كير ويرجيل لهاي وأنا بورو وأنا بيو عدل كرتان مجد مركا ريركو وحكا لو ما بانا وحقود باها ياهي من قرر تاقيرو عناو هاد داد واوين بابا ناهي لكن حدونا قرر كاسي وليبا قرر وحقين ايان نقونين او الدفاع ايان نقونين ريركو وحوي هالكا امبو تشوغي ياسيني ما لو باها ياهي قرر كاين لدبقى لو باها ياهي قادة بورسيني ما لو باها ياهي لو باها نو صدنك جلي من شيقي ني مكان متتفضا وخيفسا ما نما انفع يكاسي وانا سو ارغني مركا مخالو باهي ان سدا ايغو با سمييين ان لا سمييه لو باهي مركا وا لغا بخي كرا لكن مخالو باهي لاباتن انو غيسيا كسار كتا وحمد ددكا قاعده هيا ليلن كتدوبات كسن مركا وا لا سمين كرا وا لغا بخي كرا لكن وا لا ربا دبديدي أدب ما شو تقول إنجنيير إسلام سو أشخاصي أديكو دين دليارات هاي أقوميان كنا كم إذا دتك الله هموميان وبد كجرتا مقالة هذه قبلي حالات بكت سعتنا وبد أكسون تاعي سود هو محايدين دي دنيا أقولك تكتانوت وما دينه هو جامسان والله هرت أنا جا واحد يدي دني مجرتو أقول كرا وتجي كرا قرتن دوره يحل جان دوره وحنا مسنا هاي هدان ودك تجو الله يحرو إلا يشرفي بنا مسنا هاي شخصياً أو كر لي قد جاي هدي اللي يدلنا إيران مهاتير جاند النقطة بنا مسنا هاي ويا ومدة واحد حرية أون شخصي أي نبات سوق جاند أون بواحد كم بدلا مرايكن كم بدو واحد كم بدش ييجو أون بس كر راعي شرين روس باك هؤلاء اللي يراهضو أيا لودي ذي بس كأنا كرسي غرف وش ويا كأني ذي ما لنتهاك بعدنا ده حربي النقطة wax idiidan ma jiro horta dadkan waa dadkaygi waa abtiyaday waa ilmo abtiyaday waa habar wadaagiday waan ku koray waan dhashay ma nin naciib ma yahay haasha lillahi waxaan isku diidanahay uu siyaasada waa wax ka caban maayay waxay gan goosanaya uu weeyay iyo waxa goosan may sida ana ku qoondeeraya waaba intaas waayo Soomaalidu xaaladeedu marna waxay ahayd reer guura مرنا مجال أي سوق الشيء. مركز الصومالي ذو خير جورا جاهيد. نهرت مجرتو صومالي إس حسوقي أمو مجرنا السايي إن إس إسرد الشيء أو إس أمر دخلي. حقيقي وحاسي وح كرمها وح وحلين يجون مر والبا سيستم بوها سيستم كان عد والبا أيه كجرتها. مركان كهذا يس صومالي ذو مركز بيجا تشوجين وح اللي سكولين يعال يبرم بالسكولين يي heshiisna waa laha haddana waa isliidi markii magaalada la soo galay dadkii ilbaxeen ee shaah iyo sigaar iyo buuri la bartay siyaasadu ma buuri la isku haysta ee wax dadka dhex yaala haashi lillahi majirto ma fahanti marka waa sawtaan aniga cidina ma garanaysaayay waxba ma garanaysaayay cidna ma dhibaato ma hayo cidna waxba uma geysto marka waan tagi kara anigu ee mowqifka markay noqoto Soomaaliland ee Soomaaliland sina wan ku taageersanahay sina waxyaalo badan oo in la saxo u baahan ayaa jirta oo rabay inaan halkan ka sheego gedebuur sina aanu ogeyn oo rabo maanta inaan u bayaamiyo kusoo dhawaa markii boorama lagu shirayay 1903kii ee reeraha gedebuur si ay marti galiyeen reeraha ay ood wadaagayeen abtiga iyo gacalka iyo walaalaha ay yihiin anu reegi bilibaan had malihin was dhex nalla aniga yar reer xariidna laba kale yaqaano ama sidoo kale noy had malihin ba mana yeelan karno waayo ila aga bar meelo busaas ku dhex joogna aqalkan waa baabar aadin kan noo jiraab ku dad meel kale tagaya ama kale guuraya manihin ila inta adduunku baabaa isaas u marsuuna waana isjaal waana isku wadana markii shirka lagu qabtay boorama gedan buursiga ee siyaasadiisu ragii hore anoon dhaliilayn oo leeyahay wax badan bay qabteen waxna waa ka qalloocsameen laakiin rag hadda jooga ee professorada iyo aniga aan ka midnahay baa ah ragga inay xagasha daacday ay yirtoosiyeen ayaa dib idigu yiri cilmiya si dhalinta soo socota ay wax badan u fahmaan gedebuursi markaan leeyahay dhanka wanaag wax ka eega waa reer la isku tagay
dowlado badan oo qowd leh iyo jabhado badan baa weerar ku soo qaaday xasuuq badan dadkiisa waa ku dhacay cid qortay iyo cid record gareysayna ma jirto waxaana taa masuuliyadda khaladkeega le wada reerkan wada professorka ah wada engineerka ah ayaa lagu waayay hal nin oo waxa intuu istaago buug ka qora taas waa khalad aan wada leenahay dhamaantiin khaladka labaad aynu leenahay baa ah ku soo khaladka labaad aynu leenahay baa ah markii la yimiday boorame ee inaloo keenay xeerada ayaa dadkeenni waxay sameeyeen ayaa waxa dhacday dadkeenni waxay sameeyeen systemka somaliland loo sameeyey ayaa system khaldara madaxweyne ku-xigeen waxa la yidhaahda adduunka kama shaqeeyo runtaan idiin sheegayaa gadabursow dhagaha fura awood uu leeyahay ma jiro dastuurka somaliland waxa uu sheegayaa ninka ugu awoodda badan inuu yahay golaha fulinta madaxweynaha guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiyaha gurtida gadabuursi saddexdaa awoodood mid ay ku leeyihiin oo meesha wax ka jirta ma jirto cali khaliif allah yarxam iyo garaadadii beesha daarood ama harti dhulbahante way diideen madaxweyne ku-xigeenka waxay yidhaahdeen ha laga dhigo barlamentarian ra-iisul wasaare awood leh nimankan abtiyadayna way diideen arrinkaas oo iyaga dantooda kuma jirto inay noqdaan nagaasa gudhaadha ama madaxweyne ku-xigeenkan gadabuursiga la siiyo kale waxaad moodaa gadabuursigu inay ku qanacsan yihiin madaxweyne ku-xigeenkan fadhiidka dad badan baan arkayay markay xisbiyada somalilan ay heshiinayeen madaxweyne ku-xigeenku muxuu iman waaye oo miskiinkaa canaananaya miskiinkan waa nin shaqo tegay wuxuu cuno raadsaday dabcan taa waan isla fahannay waanu wada ognahay talabaad dastuurku ma siinayo inuu heerka kasoo qayb galo waayo waa taas marka meesha aan ku diidanahay somalilanta waa waxyaalahaas baan u baahanahay in la saxo waa kow qodobka labaad een diidanahay baa ah gobolka awdal waxaa la yidhi 13 xubnood baa kasoo bixi kara oo xubin iyadu si kale ama dad kale lagu raalli geliyo ay kasoo baaxdo oo xaasilku uu yahay 12 dadkaas waxaa la yidhi ninkiiba ha kusoo baxo 10,000 tusaalaan idin siinayaa inta dhegeysanaysaanbarnaamijka inuu dhaxalgal noqdo oo dadka gadabuursi qaar badan oo aqoon saaxiib ah oo ulil absaar ah ama baarlamanka inuugu jira inuu wax badan ka bedel ayaa raba waayo inaad baarlamaan iska noqotood ka qaaqlayso oo rag kale sacabka u tunto maahe waa inaad ogaataa waxa kaa maqan iyo waxaad u socoto iyo waxa aad rabto taas ayaad wax ku sixi kartaa marka waxa dhacday waxaa la yidhi dadkan horta lama tirakoobin gadabuursi baantuna marka lagu celceliyo run bay noqotaa marka waxa lagu yidhi 130,000 baa laydii ogol yahay inaad iska rejistar garaysaan ood cod ka bixisaan rag baan habeen lagu iskula doodin war tusaale ilaah baan idigu dhaariyay qodhiin iyo xeradiin gobolka awdal iska daa magaalada boorame intee degan waxaan aaminsanahay inuu degan yahay isku raran tahay 700,000 haddaan milyan gaadhsiisneyn inta kale iska da dadkaasi codkooga miyaanu khasaare ahayn waa sababtaan leeyahay somalilan la wada leeyahay oo wax badan la saxo maraykan baan anigu joogaa maraykan waxaa jira isteydo waaweyn oo la yidhaahdo utah iyo ma garanaysaa idaho iyo north dakota iyo south dakota cid ma degana waana isteydo waaweyn iyo nebraska iyo waxa ka dad badan oo wax lagu qiimeeyaa population ana usoo noqonaya professor nageyi gadabuursi yaa ka dad badan maanta reeraha kale intay xabad ku dhimanayeen iyo dagaal gadabuursi dagaal wuu galay wixii kaga dhintayna allah ha u naxariisto waa mujaahidiin wixii kale ka dhaawacmana allah ha caafiyo laakiinse miyaan ahayn in kuwan baarlamanka inoo matalaya ee shaqada tegay inay yidhaahdaan ha la furo oo waa in population lagu soo baxaa taasi waa arrin u baahan in la saxo ma aaminsani in xal la qaato oo lagu dayo xabad iyo wax ma jirto xaasha lilah dadku waa dadkaagii dadku waa dadkeenni waxaynu isku nahayba hadda marka laga yima dir baybanu wada nahay anaga iyo isaaq dir baynu nahay abtiyaday dir iyaguna dirnimadii waa ogolaaday markii hore waa diidanaayey ma garatay baasha noo daayal leeya hadda annagaa iska laheeba anagu qordinin markay macaash yeelatay marka rag waa rag waa raggeenni waa dadkeenni laakiin wax badan in la saxo uunbaa ilaa yar qurux badan professorkan waa la hadlayaa hadda maadaama uu nageyana iga raalli ahaado inaan ka hadlaan rabo hadalkaagaas wayahay professor waan ku siin doonaa
بروفيسور علي بحر بروفيسور حمد ما شيغي قدكم مدام ودنكي ما تغي كرب ما تغي كرب وي قال له انجينير انا تروح بدين بروفيسور نيير قال له حتى على اخر العمر هدي له قلت له حتى اهل الجنه دقريسا ما انجينير قال له دوت يس نغ نكونين بروفيسور علي بحر كسو دو مدام قد تليفون كجرتو غنانتك مخو يها اديغه واحد او باقيسو بلشده غوبلكا واخا كسودو شيلر بلديا جيرا بلشده غدي بورسي waxaa la weydiisanaya ciidamo ciidamada Soomaaliye waxaa lagu la dagaalamaya qoomiyada Canfar bal arintaasna way jirtaa soo dhawow adeer salaam aleekum aleekum salaam horde topic aynu ka hadlaynaa way imkama ima cadarunti wixii baa waxaynu gelinay taariikha iyo cabasha iyo waxii aynu wadaynaa ka hadlaynaa tamaaha ma tagi kare iyo waa la idiliya waxaana dee ma aha wax maaragtay waa shaqsi ma garanaysaa waxa laga helay waa qadiyad ka weyn shaqsi umadda inteeda badaniba way ku nooshay gudaha waxaa u tegi weydeena horta dee su-aal sideedaba iskaga adig weyino qofaan meeshaba laga rabay inaad tiri maxaa u tegi weyde waxaa u tegi waaye kii jabuuti xoreeye waa banaanka fadhiye meesha waxa weyn su-aalaha qaarkood markaan isweydiinayno realityga aynu kusoo dhawaano war meesha lagaama rabo dad baa haysta dad baa xukunka haysta kuwa meesha gudaha jooga waad ogta oo hadday iskuba dayaan inay wax sameeyaan waa realityga meesha taal wataan lahaa gabdhaha timaha laga tiiraya wiilashiika ayd odayaashii dhalay baa dib u seexday intuu inantiisii guriga lagala baxay marka maxaad u tegi weydeen horta dee umalayn maayo qofna ma horayn kara meesha ummaddani meesha ku jirtaase ay u taalaa taladu nimanka aynu moodayna inaad ka hadlaysaan waxay ahaayeen siyaasiinta iyo salaadeynta anu saasaan moodayay salaadeyntana u anigii ii markii horeba cid dooratana ma jirto cid xankutaana ma jirto structure la yidhaahdo dhisan oo gadabuus leeyahayna ma jiro ay waxaa ka hadallo structureka maqani waa ka ninka iska tegay meelhebaaye iska tegay sudaanka sheeganaya miyuu ogaas maray miyuu ogaas iyo inku xeersan oo ansixisa activityga uu qabanaya maray marka iyanaan ku daalin waxaynaan xakumi karin moqta haddii gadabuus markaara waa inuu structure iyo siyaasiin iyo wax yeesho ka siyaasigahe kalidee ordaya gadabuursi hoosu caay ina ha joojiyo oo ha iska joojiya war kuma baahan ina halkaa fadhiisa yidhahdaan adiga xusbigaagu ka u shaqa tagayayna ha yidhahdaan magaalada ma soo geli kartido baabuurkiisa iyo isagaba ha ka mawnuucaan dadku dadka gudaha jooga haddaysan waxba rabin inay sameeyaan dowladdu way ku jiidi oo ku xidi way ku dili realize that waxaan kale aan ku warwareegayna ee waxbu ahaan jiray waxba ahaan jirna maahe ummaddu talay u baahan tahay leadership wuu ka xumaaday waxa soo socda ee hadda aynu sugayna ee kici lahaana waxay arkayaan dewankii cadaaba dibigii cadaa markii la guracday maraya xaalku halkaasuu maraya marka anu waxaan leeyahay dadka gudaha banaanadani wax ka tigayo oo xoreynaya ma jiraan arrintani waxay weeye nimanka siyaasiinta hadda dardarta wade ee cusub ee xusbigaan samaynaynaa profesor samatar oo kale bal gadabuurshaha la fadhiisto uley waxaa idinka maqanna waan idiin dooni waxay haysataana waan idiin ilaa warishi waxa ka maqan suu ogyahay ha ka hadlo waxa ka maqan ha la fadhiista iyaga maxaa idinka maqan ha yidhaahdo xusbiga usuban ilaa xusbi gadabuursi halkan iyo jigjigo ordayo maxaa gadabuursi xusbigani maxuu gadabuursi ku leeyahay hadduu gadabuursi xusbigu yahay suu dhisan yahay iyaa ku jira central comitiisa iyaa aasaasihiisa iyo arrimaha dhowta wax lagu qabanaya iyaa ka mid a laakiin food uun baa raadinayaa magaciinaana food ku qaadanayaa arrintu aniga way ka duwan tahay saan u arkayo ummaddu markaa waxa hadda joogtaa la jaan qaado haday xudbi samaysanayso hadday qori qaadanayso
hadalkuna intiisa murtida aanu soo xurino soo dhawo mar kale waxa weeye horta eg qof kasta oo cilmiga oo gedabuusi wuxuu tilmaamaa sida fiican laakiin waxaa laga rabaa qofku sida fiican u tilmaamo maahay sida fiican inuu isagu yeelo weyn uu isagu ugu horeeyo ninka garanaya waa inuu isagu sacrifice u sameeyo uu isagu yeelo waxa weeye injineerkan hadalkiisa ku yar noqonaya waxa weeye soomaaloo dhan istilma abti iyo habri wadaag way wadataa magaalada gaalkacyo dhinacna hawiyaa dega dhinacna majeerteen baa tega waa walaalo laakiin hub iyo waxa ninka soomaaligii waa habri wadaagay ma yeelo waa ina abtigayna ma yeelo ninka soomaaligii gacan buu yaqaanaa marka ta laga reerka laga laayeena waa gacan gacantiibaa laga laayay waxa lagaa rabaa gedabuursiga cudluu ku dhintaa haddaad dhimasho ka ilaalinaysaan wuu dhintaa waa la kaxeeyaa tukarraq baa la geeyaa rag kale uu dhintaa siyaad barraa soo kaxaystay iyagoo qadiyad lahayn isaaquu la dagaalamayay way dhinteen waxa weeye ingiriiskaa soo kaxaystay dagaalkii labada adduunka way dhinteen faransiiska iyo kaxayn iyo geyn way dhimanayaan xabashidan ayay u dhintaano furinta geysa gedabuursi ag kuwa la iska dilaa jira waa imika beeshan agteenaed sheegaysaa way dishaa bilaash lagu dilo oo aynu wada garanayno jidadka lagu laayo wajaale lagu dilo meel kasta lagu geli waa la dilaa way dhintaan laakiin sidii qalqabay ee loo dhiman lahaa uma dhintaan iyagoo isxoreynayo isdifaacayo ma dhintaan iyago oo sidii adhiga qoorta lasoo qabtay dhintaan marka reerka waxaa laga rabaa haddaad tidaahdid anigu dirin maayo maxaa ma keenaysa ninka bani aadmiga haddaanad iska difaacin ku dayn maayo walaalkaa wuxuu noqonayaa habre wadaagaa noqonayaa maalintuu arko inaad iska soo horjoogsato ed ka celiso gedabuusi waxa markaa reerka gedabuursi kelmad buun baan haysana kelmadani ma jirto waa magac sidaan u sheegay boqoliyokonton lyn bay leedahay u yaryar oo mid waliba oday yari hortaagay odaygaa yarina dad buu shaqay waxa weeye waxaa fiican kulba in urura la samaysto ama kuwa jira lala socdo oo sida ummadda kalaba yeesho laysku xo anigu taasaan qabaa waya waxa weeye tegistana waxaa laidiin sheegayaa dee kii igu xigayba wuu tago waa la xidhay ilaa lagaga siiyey hadda kadib somaliland lama hadlay miyaan la xidhin kii igu xigay shalay miyaan la xidhin ku kasto waxaa lagaga siiyey dib dambe somaliland lama hadlayo dee hadda waa lagu xidhi maa cali khaliif maxaa lagu sameeyey dee waa la sumeeyey cali wuu dhintay cali khaliif galay ethoobiyan joogay marka te lagu dayn maayo ninka haddaad tidaahdid waxuu haystaan layaan u diidaya oon ummaddan dhan u dhakada ka haysta haddaad tidaahdid anigu waan kaa celinaya dee wuu ku dili haddaad tagta wuu ku dili laada u badheeday marka horeba uxidhi maayo uu ku dili dilista uu ku dilayan hadduu doono qori kugu jiidi maayo sidaa cali khaliif buu ogaadeenka kuu soo mariba ku samayn ma garad waxa weeye waxaa la rabaa rinku inaad maskaxdan shaqayso geesinimana shaqayso waxa ay soomaalidu samaynaysana la gedabuursi sameeyo maaha wax soomaali samaynan adaatle waan samaynaya oo meel baan iska fadhiisanaya wax kasta ay imanaya waxa weye injineer waxa tidhi waa in rag 13 sideen u hela dee 13 ninkani waan usoo dagaalamin kuley u ku siiyey ka badanna ku siin maayo jabuuti waad usoo dirtay 3 baa lagaa siiyey isaaq baa 4 oo kaa badan hadday dhegayso siismadan wax kale maaha marka lagu arkay inaanad waxba samayn karin 3 maaya xabad baa lagu siinay dilad
dhammaan daawadayaasha qadarinta leh online kugu jirana waan salaamaynaa. Barnaamijka midna mid intaan ku kulmaynana dhammaantii.